labada ciidan ay saxbadeenay ninka meesho ku dhintay guriyo kasoo baxay habadeey ba leefeen asoo ma uus xirin oo barxadiga hoola xalay asiwiil kidilay oo mistaaya aliso waay walaalka ninka dilay intu taan liyo aras waa kasoo baxay laakin bishi shan waayay win wax dhalmaahay 22 jir waa ibraahim mayo mire waxa waha wiil dhalinyara xalay ayaa waxa lagu dilay degmada dharkeen ee gobolka baraadir dilkiisa ayaa waxa la sheegay inuu ka dambeeyay askari ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya sida dadku ay sheegayaan waxa la sheegay in la dilay xilli uu xaafada u soo socday eheladiisa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in askarigii dilay wiilkooda uu joogo gudaha magaalada iyaga oo ka dalbaday dawladda federaalka Soomaaliya in gacanta lagu soo dhigo wiilkoodana cadaalad loo helo walaalka ibraahim ayaa waxa uu warbaahinta uga waramay dilkii xalay loo geystay walaalkiis allah uu naxariistay ninka walaalkii iyo xalay waxaa lagu dilay barahadu hool dhanka madiino darkinley waxaa dilay laba ciidan oo dowladda soomaaliya oo xabada israasaaseen oo dhaxdooda ku dhacay oo waxaa la isku dhacay marka waxaa la yiraahday xashiish oo muqadiraad oo isdagaaleen labada qolo marka israasaaseeda kadib ninkan guri uu meesha ku jiray markii rasaas tv asiga maqlay guriga kusoo baxay guri markii kusoo baxay nin kamid ayaa marka wuxuu taagnaa albaabka oo asiga oo kusoo baxay ninkii markii gurigii kusoo baxay iyo ninkii markii arkay ninkan xabadii fusaar eedo laba habdooda ku dhufsay oo waxaa ugu dhacay meeshaan la yirahda halbowlaha qoorta kadib ninkii meesha ku dhacay nimankii waa kala ordeen ani gabar meesha degana aiso ararti aan waxaa degna x control a dukaan ku lahaa gabarhaa ii timid waxay u tiray ninka walaalkaaga ee halkaasuu yaalaa xabaa lagu dhuftay nimankiina waa careenadii markii aan soo baxay ninkii oo mataqaana meesha yaala ugu imaaday oo wadadii oo guri albaabkiisa oo dhaawac halis ay tahay waa soo qaaday nimi oo dhalinyaro kale ila soo qaadeen laamigaan keenay mootaan soo saaray mootii markii aan soo saaray waa soo baxay jakboontii saybaana markii la marahay yaani ninkan geeriyooda waa soo baxay isbitaalkii aan keenay doktorku wuxuu yidhi ninkan iyo maroo dhintay wa waxay noo direen c i d iska waqtigaasa noo direen waa qaani ablaasa aan saarnay c i d aan tagnay warqadana soo siiyeen isbitaalkii aan kusoo celinay hadda saas hadda isbitaalkan ku joognaa waxaan rabnaa dowladda soomaaliya waxaan rabnaa cadaalad waxaan rabnaa mataqaana ninka wiilkey walaalkeygi dilay hadda saak waxaa la ii sheegahay asoo ma uus xirin oo barxadiga hoola xalay asiwiil ki dilay oo mistaaya aliso waay walaalkaa ninka dilay intuu taan liyir barxadiga hool waxay ku taallaa maya waxay ku taallaa meesha maaliyadda gadaasheeda wa oo meesha lacagta laga qaado ashuurta laga qaado gadaasheeda wa meesha wa meesha iska hor imaada eed asiga guriga kusoo baxay iyo ninkan wuxuu taagnaa albaabkii ninkan kusoo baxay albaabkiisu taagnaa ninkan markii u arkay waxaan u maleeya ma aqaan kuleyba xabaddii ninkii markii saan u soo jeestay ninkii oo arkay xabaddii baa qoonsiiyey habadni fusaar eed laba habdood wa mid kelid waay iyo mid halbowda ugu dhacday xilligaas waxaa qoy gurigiisa asiga markii xabadii maqlay guri meeshuu degnaay waa kasoo baxay gurigiisa bacoday xabdaan maxaa waay oka waa dhallinyaro waa taqaanaa xabdii waa inaa soo fiirisho aa u soo baxay aanihii wasaa waay aso aanihi laakiin maxaal yahda wiil makaad ma soo bixin bu laakiin dada waxay u yidhahdeen wiilka walaalka aanihi aa u soo baxay laakiin xaqiiqa waan ahaayaa wiilkii walaalka in dhashtay oo meesha oo jooga ase meeshuu fadhiyey oo mataqaanay ada laba tilaab oo kale wada jireen ninkaas aani musoo aani inaa soo dadni kale ma aqa laakiin ninka albaabka inaa kusoo baxay oo ninkan toogtay saddex sa iyo bar ilaa afar sa intay u dhahaysa xaasli u ah waqti aada shan bilood oo kale oo qoobo gabadha dowladda soomaaliya waxaan ka dalbanaa nimankan walaalkaygii dilay oo haddeer oo joogaan oo mataqaanay ciidiin ku dhex jiraan waxaan rabaa inaan la ii soo qabto cadaalad la ii keeno ninka wejigiis ha ninka weji hadii arku waa aqaanaa ninka ilaa hadda waxa soo qabta malahan meesha asiga ka tirsiyaan kuley waa la yaqaanaa marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inaad dib gaar noo fiiriso nimanka inaadna soo qabtaano cadaalad noo hor keenaan qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa dhankooda ka hadlay dilkan lama cadaaladan ay shaqeeyaan cadaaladan ay shaqeysa mar walba marxuumkuna cadaalad aan la siiyo aniga ceelashaan deganaa
حالي أفر سايبر إيسو قارتي سدح سايبر أنا ويل كبد كل عضي كل اللي بإسبدال كالولد سو عرري لحد مركو سو مرايانا لحد بوكو دينت ويل ك ويل ك وحالي راه ذا إبراهيم بيو ميرة والله بي إذا نو إسكو دعي دولت كترسن برحداس ولالكي ويل ك ولالكي إينا أبدا عيدنا يسحب ذي ناي إن كان ماشي وكل إنت قريو كسب بحي أبدا هي بقى ليفين فيلا هون حارس أنا ويل كأدير أنا واحد أبيس لش أنا ها قالت فمن قالت هاي واحد نسوا حديثي أو ما مل في السوق الإسرائيليش ما يرد عدد حالي هبين برا هاي أنا كان هذا سبتال كان يان كهني كدي بسي أي دي دان كهني سالك قلبت واتكني هو بوا كورني هذا ورقدي هو حالك ديار إنت هسيلا هذا وحنا لسه حريري يوحرين الله صلى الله عليه وسلم مدن مجرمبا. أروس على الشيء مجرته. ويل كبشان شنوا أنت أروس كج أروس كبشان شنوا اللي جوا أروس واقصوا بحال لكن بش شنوا وين واحد على ما هلا ويل بات نجروا. ودبي مع سنة سنة. والله أنا واحد سنة إن أرتنين كي دب كاس نو جيستي إن عن هلنو كأنت لنصو سارو كدي بأنا جاي نجرتا واحد عن سمين لهن. هاتن أهل هذا مرحوم كا وحيسود يارين يا إني قلبيان ميت كمرحوم كا أول جسوا آسيو قبل كشبة لا هوسه. ذكري أحمد مرسى تي في قشبة الله مبشر إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة